halkan waa eelboorka degmada Bardaale ee gobolka Bay waxaana ka socota shaqo badan gudoomiyaha degmada Bardaale iyo golihiisa deegaanka oo la socdeen taliyaha saldhiga degmada Bardaale xogayaha dawladda hoose ee degmada ayaa waxa ay saaku u kacitaan in ay tagaan eelboorka degmada Bardaale isla markaana halkaasina lagu sameeyo xaqafaqaf looga taragalay in ay guud ahaanba ay banaayso eelboorka maadaama eelboorka degmada Bardaale ee gobolka Bay uu ahaa mid aad u yar hase ahaatee maamulka degmada iyo shacabka ku dhaqan oo iskaashanaya ayaa waxa ay go'aansadeen in ay guud ahaanba ay ballaariyaan eelboorka degmada isla markaana ay gaarsiiyaan halka eelboorada guud ahaanba ku yaala gobolada dalka antii ay shaqada halkaasi ka socotay ayaa waxa aan la kulmay gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaagar Cabse waxaan weeyiga warbixiyay shaqadan sida ay u socoto iyo sida ay ku wadaan shacabka ku dhaqan degmada Bardaale shaqadan degmada Bardaale oo iskaashow qoli horumar ay ku wadaan qaabki kasta dowladnimada waa la isdeegsiyo saldhiga haatow iskatalani kuna shacab kaalmaysadaana arkaa itaa horumarka ku dareera wali ku dareera degmada bidicda magaalada annaga wali amarka diinle bahalun baraaka leeno degmada lakumam noo xiiba khayaalahaas degan isu sarxmaysid bismillah bidicdiha mad wali kuwadna istaqbalaan mila iskatalmay hadee oo magaala jiiteedii walaaja iyo meel oo jid laanna jidin ka biyahayn hataa ayaa la boorkuna tu roogna ilaa ay xad una wadanna asbaacda dowladda aan garab noosii dalanshay dhisida deegaanada koonfur galbeed soomaaliyana wali inka baaqanahay iyo degmada Bardaale horumar ku dareera iyo iska wax qabsiga ka dareera iyo kadayda laakiin wali loogu horna in xarun kasta oo dowladda haytay dowladda inaa wareejina wasaaraddii markaas ku saytay xanaana xoolaha ka wareejaan oo beeraha ka wareejaan oo gaadiidka dhulkiirka dhulkiirka ka wareejaan oo howlaha guudii dibudiska ka wareejaan laakiin guud ahaan heykalkii dowladnimo umada hore uno xadisnigna bacda calaamadii dowladnimada iyo taalla wasaarad kasta walaaja ka wareejina go-aankaana haddana dowladda ay deegasa insha allahu tacaala aan boorku maadaama tumtu beliya maanta shacabka soomaalida walaa geed ikyaal iyo guudeeg geedkana makiinadu taato uno maamulka leh ka talladi ayoona walaa gurtiga nuubiyaasa bacda walaagay ahayd dhis ma ah oo wali u baahna dowladda koonfur galbeed soomaali dhammaan wasaarado khuseeyaan insha allahu tacaala madaxweynaha dowladda koonfur galbeed iyo deegaanada koonfur galbeed doon khaasatan degmada Bardaale cid iyada maarata amnijeedaristi aan kalahay aragga kortaan shacabka degmada Bardaale wana baaqayniyo qabiilna walan taraan degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxa ay tahay degmo qadiimi ah isla markaana aad u facweyn waxaana hadda ka socda dayactir xoogan oo ay wadaan shacabka ku dhaqan degmada iyo sidoo kale maamulka iyo golaha deegaanka oo iskaashanaya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay